مشكلة ضعنا لا نهدي غير وعاجرة سيريض مرزان شيء مريق أيو شارعي شارعي Oh my God, I'm gonna be like one of them in the moment today.
hadda afar jeeblo la isor dhigi jiray albaabkaas waa la furayaa insha allah isbedelka aan doonayna waa mid hufan oo albaabihiisa ay furan yihiin oo islaamnimo la isku dhaqaaya oo walaaltinimo ay ku jirta ayaan doonaynaa insha allah waxaa laga dhawaajiyey waxaan soo marnay col xoolaheen ay ku dhumeen ku ceebtownay wiilin badan ay nooga dhammaadeen idinkana astabneedeen madaxa astabneedeen osbayseen axmed boray axmed boray waxaa siin ballan qaadayaa handaan liin xeray inaysan garab istaagnaanay ilaahay ha naga qabtay hadda cun dhacday inaysan garab istaagay axmed boray abaar hadday dhacda axmed boray in istalkiisaas u muuqnaan doono insha allah anaka waxaan ognahay abaar xumaa la soo maray madaxiin soo dooranay waxaan ognahay shir aska qayb galay oo madaxweynaha isku bixi laba bilyan lacag laba bilyan isku bixi aan ognahay yaa isweydii lacagtaas labada bilyan intay aaday lacag abaar nooga tiri galbadhiin keenay xoolihiidii hadda maada msaacada ma liin siiye waxaan iin sheegayaa lacagtaas intii la qaybsaday ay noqoto midda hadda guraha lagu raadinaya oo dadka toban toban kun boqol boqol kun laba laba kun noogu iibsanayo dadka ay tahay taas axmed boray haddaa soo gala lacagtiina waa liin xidinaa insha allah waad ogtihiin nabadgelyaanta ka jirta ceeldaas jiiraankeenii amekaan isku kayn diray markiin dad nool oo shaqaysana aan noqon lahaynay waxaa noqnin nin dad meel kasta u kala cararay biidnillaahi kariim anigu maanta waxaan siin doonaa inay waddankeenna ceeldaas nabad lagu soo dabaala oo nabad la keena oo jiiraamaha aan la heshiina sidiin awal hore ula noolaan jirnay aan ula noolaan jiiraanka insha allah